ku xidno badda cas 24 TV. Gudiga wanaag fariista iyo xumaan rabista ee Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee gudigu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee cudurka coronavirus ee dunida saameynta baan ku yeeshay iyagoo bulshada reer Soomaaliland fariimo kala duwan oo ku aadan ka hortaga iyo sidoo kale ka feejignaanta cudurkani u diray. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee gudiga wanaag fariista iyo xumaan rabista Soomaaliland Sheikh Muuse Jaamac Cabdi ayaa waxa ugu baaqay ganacsatada reer Soomaaliland in muddada lagu jiro xaaladani degdega ee dhan 4 toddobaad bulshada ay u naxariistaan oo ay miceeshada ka jabiyaan. Waxaynu aaminsanahay haddana haddii Islaama maanta gaaladu ku dhacay haddii Islaamto runtii fariinta waliba waxa rabaa in loo turjumo maraba loo diro. Haddii maanta gaalada xanuunkan dawo u weeda ay Islaamaan, waxaan u sheegaynaa inuu Ilaahay bifadlihi wa mannihi wa karamihi ka dulqaadayo ee ha Islaamaan. Inta muslimiintiina ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u hoggaansamaan, ha toobad keenaan. Xanuunkan dawadiisu waa toobad keen iyo alla u noqod. Fafiruu ilaallaahi ilaahay subxaanahu wa ta'aala, alla u noqod oo alla u carara. Qodobkaasina waa qodobkaan isleeyahay, xanuunkan waa u dawo oo waa dawadiisa ugu horeysa. Qodobkan ugu dambaysiinaya waxa weeye, waxaa maqlayseen dowladdeenna inay awaamir soo saartay dadaal badan ay samaynayso. Taana waxaanu ku boorinaynaa bulshada in loo hoggaansamo awaamirta iyo waxa weeye markaa waxyaabaha mas-uuliyiintu ay waxa weeyaan ay nagu badbaadinayaan. Oo markaynu leenahay hala toobad keeno asbaabta iyo is-ilaalinta iyo waxa weeye inaynu taxadirno sharcigu ma diidana, laakiin waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqada loo noqdo, laysna ilaaliyo, laysna daweeyo. Intaaba shareecadu way ogoshahay. Marka awaamirta aad maqlayseena guddida loo saaray, meel walba waxa weeye laga dadaalayo guddida maaragtay aan dareemayo guddida waxa weeye caafimaadka awoodda ugu badan la siiyey, awqaafta ku jirto, warfaafinta ku jirto. Waxaan leenahay bulshadu ha la shaqeyso. Waxa ay u dadaaleena waa danteenne yaa nala garan waayin. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudiga wanaag fariista iyo xumaan rabista gobolka Maroodi Jeex Sheikh Ismaaciil Iida Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xubno ka mid a culimada gudigaasi iyagoo fariimo muhiimana bulshada u diray. Walaalayaal, horta waxaan nahay dad Islaam ah, waxaan inu rumaysan nahay Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu qadaray uu keeno. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisiin ka yimaadeen waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, asbaab bay leeyihiin. Asbaabtu waxa weeye wixii dadku ay kasbadeen shaqaysteen xumo ahaa. dhahara alfasaadu fi albirri walbaxri bima kasabat aydii naasi liyudiiquhum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahayba subxaanahu watacaala waxau yidhi bad iyo biriba waxaa ka daahiro ka muuqday wixii dadku ay kasbadeen xumaan ahaa. liyudiiquhum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, si loo dhandhansiiyo wixii xumaa ay sameeyeen wax ka mid ah. ujeedadna waxa weeye lacallahum yarjicuun, ay soo noqdaan ilaahay subxaanahu wa tacaala soo noqdaan. Cudurka caalamka ka dilaacay ee laga cabaaday waxa weeye dee calaa la weeyey, calaa la weeyaan waxa weeye haddaad ilaahay garan weydo caarada ilaahay ba kugu dhacsa. Marka waxa weeyaan dee muslimkuna saa culimmadu sheegtay hadday islaamaan dee ilaahay uu ka dulqaadaya. Inagu muslimiin baanu nahay. Waxaa marka horeba aynu lahayn alwaqaayadu khayru min alcilaaj, inaad isilaaliso oo qofka muslimkii wixii dhibaatooyina amba xanuunaa uu iska ilaaliyo ayaa uga khayr badan inuu hadduu xanuunku ku dhacayn isdaweeyo. Marka horeba qofka muslimka wuxuu furan yahay oo laga maarmaana inuu leeyahay isilaalin wax la yidhaahdo. Horta marka horese ilaahay buu waxaanu weydiisanayna in ilaahay baynoo keenin. Dalkeena wiil uguma sheegin madaxweyne sida xale u hadlayay. Ilaahay horta waxaanu weydiisanayna marka horeysa inaan ilaahay bayna u keenin aynu horta barino. Waa cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badcas, Hargeysa.